وحو ليهاي قايا حلمي وحو ليهاي قايا باسمها قرنكنا ركابو كقيب ويان ودين كاركابنا وقرنكا قرنكا قوة قصامي كرايا حلمي وحو ليهاي قايا حلمي وحو ليهاي قايا باسمها قرنكنا ركابو كقيب ويان ودين كاركابنا وقرنكا قوة قصامي كرايا هداد كاركا قادم ويدون اوغو قفكا دورانيسو كاديد قاطعيسو لبدا ميدنا كوما قرايو وحبنا وما قاب كريسي هداد كاركا قادم ويدون اوغو قفكا دورانيسو كاديد قاطعيسو لبدا ميدنا كوما قرايو وحبنا وما قاب كريسي diiwaanka qofkii ku yaalo karkaagi lagu qorsheeyay ummatii u aad muwaadinado qadanaya markiiba goobti adka qaadanaysay goobti waxaan halkan aanu shacbi weynaha fariin uga dagayaa caasimadda iyo guud ahaan gobolka Maroodijeexba inay si nabadgelyo ah oo degan qof waliba kaarkiisa u qaato waa arday innocent ah waa xaashacad sidaas oo kale waa xaashacad oo saas oo white paper weeyaan wax ku qoran ma jiraan qalbigooda dad corrupted maaha oo musuqmaasuq iyo waxa ka soo shaqeeyay waa arday yar yar oo junior golayaal baynu dooranaa haddii deegaan tahay haddii baarlamaan tahay madaxweyneyaal waynu dooranaa madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha marka waxaan leeyahay bulshada maanta kaarkaasi muhiimadaas uu leeyahay ha u qaadanin kaar siyaasi un loogu codaynayo maaha laakiin waa kaar aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso هداد كاركا قادم ويدون اوغو قفكا دورانيسو كاديد قاطعيسو لبدا ميدنا كوما قرايو وحبنا وما قاب كريسي diiwaanka qofkii ku yaalo karkaagi lagu qorsheeyay ummatii u aad muwaadinado qadanaya markiiba goobti maanta waxa weeyaan kaar qaadashadii runtii labada gobol ee laga soo hadlay haddii aynu ka hadalno maanta Maroodijeex ama caasimadda Hargeysa waxa weeyaan waa muraayadii Jamhuuriyadda Soomaaliland waa caasimadeeni weeye laba arrimood baan codsanayaa tan koowaad in shacab ahaan si nabadgelyo leh oo sharaf leh oo wanaagsan aad u qaadataan kaararka intii isdiiwaan gelisay kaarka la qaadanayo sabtiga waa ka uu qofku masiirkiisa cidii maamuleysay madaxweynaha uu ku dooranayo waa ka uu ku dooranayay baarlamaanka matalaya waa kii uu ku dooranayay golaha deegaanka sida la ajligeed qof kastoo Soomaaliland maanta waxa waajib ku ah inuu kaarka qaato runtii soo jeedinayna
in dadweynaha maanta sabtida u dareeraya kaar qaadashadii ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay si hagar la'aan u galaan safafka si nidaamsan oo nabadgelyaana ay kaarikooda u qaataan qofna aanu kaarkiisa lumin. waxaan jecelahay xukuumadda madaxweyne way ku dadaashaa hawshan laakiin ma dhammaystiro. waxaa dhiman hawl aad iyo aad u muhiima. hawsha waxaa wada dhaqaale haddii la dhammaystiri waayo hawshan dhammaystirmi mayso. madaxweyne 2 milyan ee hadhay waa hawshii lagu wadi lahaa doorashada lagu geli lahaa. haddii aan hadda gacanta laga saarin commission oo aanay sii qorshaysan oo la yidhaahdo horta diiwaangelintu ha dhammaato, markay diiwaangelintu dhammaato waa mar laga rabo in doorashadii la galo, awoodna loo yeelan maayo, waana lagu feelgaroodayo. waxaan jecelahay arrintaana inaad xoog saarto oo wixii aad ka qaban kartaan ka qabataan. haddaad kaadhka qaadan waydo ogow qofka dooranayso kaa diidad qaadacayso labada midna kuma qiraayo waxbana uma qaban karaysid. diiwaanka qofkii ku yaallo kaarkaagii lagu qorsheeye ummatii u aad muwaadinadoo qadanaya markiiba goobtii waxaynu halkan u fadhinaa inaan galladda horkii gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo mar wada socda haddana ay joogna iyaguna hadlayaan haddii allaba guurooyahay si ay u dhacday saaxil iyo awdal laba la isku raaciyay duruuftaa keenaysa doorashada sanka inoo saaran tahay wax dambe la sugaa ma jiro. niyad sami kariya laaba tartanku waa xalaal yaan laga badbadinin xaqa ha lagu dadaalo. shaqaalaha ka hawlgeliya gobolka Maroodijeex oo keliya maaha Togdheer Maroodijeex ugu yaraan 1500 ayaa maanta la isgaraysan oo la kala dirayaa maalinta baritaan in Ilaahay ka dhigo. 1500 wax sahlan kuma baxayaan waynu garan karnaa. ciidanka booliska oo keliya oo isugu jira militariga iyo booliska isugu jira 850 waa inta ugu yar soo qaadanaya ayaa ka qayb gelaya. baabuurta 702 ayaa horta maanta diyaar inta ka qayb gelaysa. waxaan intaa u soo qaadanayaa inaynu aragno culayska ay leedahay inuu qof waliba iska xil saaro oo qof waliba halkiisa mas'uuliyad baa ka saaran. qofka kaarka qaadanaya iyo ka bixinaya iyo ka soo diyaariyintaba maanta xilku weyn wada saaray. maadaama aynu wada saaray qof walba waxaynu ka doonaynaa goob kasta oo la dhigay kaarka in la suuro geliyo sida ugu fudud ee loo qaadan karo. Maroodijeex waxay leedahay 342 goobood oo laga qaadan doono kaarka codbixinta. 342 goobood waa la wada dhigayaa kaararka. maadaama ay goobuhu badan yihiin waqtiguna uu badan yahay waxa laga yaabaa dadka gobol walba marka la geeyo waxay dhahdaan muddada ugu yar muddadu ma yara. waxaas oo dad isdiiwaan geliyay maalin kaliya codeeyaan halka waa in laga xisaabtamo. maadaama ay maalin kaliya codeynayaan muddada imika la siiyay kaar qaadashadu aad u badan marka dad baa waxay ku mashquulaan goobaha goobaha inta lagu mashquulay ha lagu mashquulo dadka sida loo soo saaray dadku sida u qaadanayaan kaarka waa lagu mashquulo. 342 goobood Hargeysa iyo deegaamadeeda hoos yimaada waa 218 goobood inta laga qaadanayo kaarka. Gabiile waxa weeyaan 370 goobood Salaxle waa 28 Baliguudana waa 27. waxaanu markaa ku boorinaynaa oon leenahay muwaadin kaarkaaga qaado adiga naftaada qaado xaaskaaga u sheeg saaxiibkaa u sheeg ku boori jaarkaaga iyo qof kastood wada shaqaysaan inuu doonto kaarkiisii codbixinta weliba weydii haddaad tahay muwaadin isagu qaatay kaarka saaxiibo qaadatay kaarkii maxaad u qaadan weyday qaado waayo waxaynu haysanaa 7 cisho waa 7 cisho labada magaalo ah
iyo miyiga ama meelaha ka baxsan labada magaalo oo 5 cisho ah 14 cisho waa dheeri aan ugu darnay waxa laga yaabaa inaanay dadku in badan qaadan waxaan ugu talagalnay inay habka noqoto laakiin inta culays ku saaray waa 7 cisho hore marka muwaadiniinad qaadataan kaarkiina codbixinta waanu idinku boorinaynaa wuxuu bilaami doonaa sabtida oo bisha 8 6 subaxnimo ayuu kaarku inoo bilaami doonaa dad hadaad kaarka qaadan waydo ogo qofka dooranayso kaadiidad qaadacayso labada midna kuma qiraayo waxbana say noogu dhacdo doorasho wan maan wafood doorasho xoro xalaala say noogu dhicleed waxa ku xiran tahay inuu nin walba inaga mid ilaaliyo in kaarkaasi muwaadinkii lahaanu qaato kii qofkii lahaa ma ka dhintay dabada ba ka dambeysay ama uu ka maqan yahayna gacanta koobishkeena ku haro wala ciidamada nabadgelyo dhammaantood qaybaha kala duwan la shaqeeya koobishku waxay ku amran yihiin in cid kasta oo hawsha istiraahada khalkhal geli inay sharciga horkeenaan inuu mahadnaqo waxaa leeyahay macaaridku maanta waxaa islahaa marmarka qaarkood aad bay noogu mahadnaqayaan ma islahaa sababtoo ah dowladii naga horreeyay 25% baa kaga hagaagi jiray doorashooyinka kharashkooda 25 kan laga waayi jiray wada weeyay maanta anagoo wixii bixinaynay wali baa waxba yar dhiman oo intaan hayno saaxiibkay waxaan leeyahay isku galaa deegaanka ay labadooda tabriya gaasibeene waliina fariin iyo dhaliil wali sii sheegto wala waxaan islaahay doorashadii kan diyaar u haynaa doorashada diyaar baa doorashada xukuumadda diyaar bay ku tahay way ka go'an tahay wasiir dib u jiidi karaana ma jiro xildhibaan dib u jiidi karaana ma jiro qaranka madaxweyne ma loo doortay waxaan ku committee ku nahay in doorashadu 13 November hadii aan la yiraahdo ay sidoo u qabso kharashna dawabal maalinba waxa la hawshan kala baad yaa culeyskeeda og wixii habsaan ka imanaysa og diiwaan gelinta itaalkeena culeyskeena haysteen garowda weeyaan abaar bay nagu dhacday dakhliga dawladda dhinmay herjaasi bawarka dalka oo dhan dhinmay xooli baa laga joojiyay meel wax ka keenno ma ogidina ama ayaa suufi xajas ku soo dhabnaa hawshaas inuu habsaan mar ku wadaa diiwaan gelintii kolba intee doontaa hadii wad qaylayseeno waa si buuxinay tii kale waan qadinay intii badnayd maanta wax ragaa ka maqano dibada ay ka dooranayaan oo lacag halkiis waa ma jirto inta waxa dhana waa intii shaqadeena iyo gudaha lagu qabay taasina oo loo helayaa waqti oo haysana dad hadaad kaarka qaadan waydo ogo qofka dooranayso kaadiidad qaadacayso labada midna kuma qiraayo waxbana uma qaban karaysid diiwaanka qofkii ku yaalo karkaagi lagu qorsheeyay ummatii u aad muwaadin